هذه يد بنسلاين بدعوة صلوا هذا المكسب سوينتين وقال كومبري دلو وداعي يا كدي من أقرب فنيرو كوبان أيان سلاس ونقطن طنا هدي له هيك اللي marka aan ka tago kaftanka oo Cumar Said waa maareeha tuulista ee Soomaaliya marka aan ka tago kaftanka iyo ninka tolki la kaftamayay ee la garnaqsanayay waxa doonaya in laba wax cadaadaan muwaadinka reer Soomaaliland qowl leeyahay xaqqa muwaadinnimo waa inay ka weynaato cod bixinto in cod bixiyo ama in cod doorto inuu yeelan karo xuquuq siyaasadeed iyo doorasho waana wax muwaadinimo uu madax bannaan yahay oo inaan noqon lahaysta siyaasadeed marka Cumar Said generation kayga Cumar de waragaan isku gadaahana heer ee siyaasadda ku jiray in badan buu dawladda ka tirsanaa dawladda kulmiye siisamka dawladda wax badan buu ka soo shaqeeyay wax badan uu fahansan yahay ragga oo la midka ayaa waxaan doonayaa inay ka leexdaan ragaan isku facanahay waa inay ka leexdaan wadadii hore ay mareen siyaasiyiintii hore inay dadkooda ka dhigaan maxaabiis siyaasadeed inay dadkooda u ogolaan waayaan madax bannaani siyaasadeed inay dadku rabitaankooda ixtiraami waayaan deegaanku ka hadlaya waa ugu codciida gale wala dareemi haday doorasho timaado dadkaas inagu wixiini reereynu ka dhigna dadku waxay isu qariyaan ma wixii reereynu ka dhigna marka tolka codka raadi haddaad xisbi kala wado oo ah xisbiga ay taageersanay wixii leey reereynu ka dhignay ku qanci hadday yiraahdaan waarni oo nin baanu dhisnaan wax isla barbar taagna halkana faral la'aan dirimayno ku ixtiraam dadku xaqabadkooduna sacab maaha soo dhaweynna maaha laakiin waa xuquuq siyaasadeed waa xuquuq muwaadin weeye qofku xaqabadkiisu waa inuu qofku xaqabadka ku helo muwaadinnimo waa inuu qofku ka qayb qaato dhismaha dowladnimada laakiin waa inuu ka qayb qaado dhismaha xisbinimada qofku xisbigu doonuu noqon karaa muuqaal aan daawaday waa oo laga sameeyey magaalada Oslo ee wuxuu aad iyo aad cajiib u ahaa waxa dadka la weydiinayay dadka u dhashay Norway iyo dadka ajaanibka sidii u kala duwan yihiin waliba iyo dadkeenna dhowr dad Soomaaliya ku jiray waxa la weydiiyey marka doorashada soo dhaweeyday ma noo sheegi kartaa cid aad u codaynayso qofka saxu yiri may secret waa sir buu yiri waa sir laakiin dadkeenna markii buu sheegay iyagu su'aasha yaab kala duwan ahayd ee kala la socotay goormaa kugu dambeysay qofka la weydiinay galma aad samayso marka dadkii secretka u arkay ciday dooranayaan waxay wax caadi ah u arkeen ka hadlaan galmo 7 maalmood ka hor 2 habeen ka hor
dadkii kalena oo dadkeena qaar ku jiraanna xira aan waxaan nagama hadlanayo dadas brifaad waxaasi marka waxaan arkay dadkii siis u dhaafsan yihiin qofku wiin gaardo insha Allah taala heer uu qofku xisbigu doono doorto xisbigu doono ka tirsan laakiin naga dheer heer dhalo guuraya xisbi gelaya taana oo tayada waxa ay naga wadan waxaan ku biirnay xisbi hebel marka wax weyn ween bislaan doona adilaha ka dhigo marka Umar Sayid waxa weeyaan sida dadkiisa uu la hadlay waxa ka sii qurux badan dadkiisu maadaama meel taageereen oo ay awood siiyeen inuu ku ixtiraamo oo marka dambana uu yiraahdo mar labaad baan soo noqonay isagu maadaama xisbi kala wato cod baan u rabnaa laakiin waa inaanu sacab dadka moogta dadka ayeyneyni inaan hoos loo dhigin dadka rabitaanka siyaasadood waa inuu madax banaanaadaan waa inaan dadka maxaabiis siyaasadeed noqon marka jawaabiga ma aha laakiin waa muuqaal aan runtii arkay tusaale weyn inuu ku jiro isagu siduu u hadlayaa waa si ku salaysan dadkeenu wada hadlana deegaan ahaan marka si loo kala loo dhaadhaco laakiin qofku markuu dusha ka soo eegayo maganas hadday uu meel fog ka soo eegayo wuxuu yar dareemayaa oo waliba aan ku hanweynahay isaga iyo ragga la mid ah ee mustaqbalka siyaasadeed leh mustaqbalka talada qayb ka ah ee hoggaaminta soo socota iyo tahadaba qayb ka ah inay dadka ka duwan wadadii ahayd inay dadku noqdaan la haysa siyaasadeed inay dadku rabitaankooda la ixtiraamo la ixtiraam waayo in dadka rabitaankooda la ixtiraamo in dadku cidii doona ay dooran karaan waxqabadkoodu inaanu ku xidhan codka bixinayaan laakiin waxqabadkoodu uu ku sargoonaado xuquuqdooda muwaadinnimo waxay u baahan yihiin marka intaasi baraarujinta bay iga ahayd Cumar Sayidna waa salaamaya igama ahay isaga inuu jawaabiyo laakiin muuqaalka waxaan u soo qaatay waa tusaale ahaan waa dadkeenna aynu ixtiraamno aynu ku ixtiraamno rabitaankooda waxa weeye innaga waxay qabiil baynu ka dhigno reer aynu ka dhigno marka waxa weeyaan haddii ay u bateen xisbi oo ay ka sharaxiyiin dad ay dahaybahaan si dhow isu xigaan waa lagu ixtiraamaya waxa intaan hadhow gaarina dadku inay bislaadaan oo qofku yeesho mabda iyo cid uu ka dhex arko hadhow dantiisa marka codka siiyo marka waa inaan codka iyo waxqabadka isku xidhnaan hadda codka bixiya waxqabad baa laydiin imanaya dee ka laydiin iman maayo maxay marka dadka u yihiin maxay dowladnimadu u jirtaa dowladnimo waa wax la wada leeyahay dowladnimada waa la wada dhistaa laakiin xisbi lama wada xisbiga in isku dan ah oo isku ujeeda ah oo isku mabda ah dhista laakiin dalka dadka wada dhista saasaanu qofku xuquuqda ku helaa waqtiga heer saraahid in haado waxa ku xumsad ku dhaafaya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh